kusoo dhawow shabakada Sirta Media. Haddii ay tahay marka kugu horeysay, subscribe saar, gambalaalkana furo, mahadsanid. Waa maalinimo isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 15-ka bisha Juun, sanadka 2020-ka. Kusoo dhawaada warka shabakada Sirta Media. dowladu u hoggaamiyey madaxweyne Farmaajo muddadii ay jirtay waxa ay jahwareer ku riday qaybaha kala duwan ee shacabka Soomaaliyeed waxay si joogto ah u abuurtaa xasarado siyaasadeed iyadoo ka dhaxraysa faa'iidooyin siyaasadeed sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ku shaqeeyay rabitaanka madaxweynaha sidaas darteed waxa halis ku jirta dowladnimada Soomaaliyeed oo ku dhow in ay burburto hadii aan wax laga qabanin arrimaha waaweyn ee horyaala dowladda taas oo ay ugu horeysa doorashooyinka qaranka qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka saamileyda siyaasadda sida madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda xisbiyada iyo waliba beesha caalamka waxay si isku mid ah culayska u saareen madaxweyne Farmaajo in uu la heshiiyo saamileyda siyaasadda sidii doorasho la isla ogol yahay waqtigeedana ku dhici lahayd lagu heshiin lahaa dowladda madaxweyne Farmaajo iyadoo ka duuleysa qorsheheeda dib u dhigista doorashooyinka iyo wadahadalada dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada waxay qaaday tallaabooyin lagu mashquulinayo shacabka iyo siyaasiyiinta mucaaradka sidoo kale lagu xalaashanayo sidii dib loogu dhigi lahaa doorashooyinka qaranka 2020-2021-ka wuxuu madaxweyne Farmaajo aqoonsaday doorashadii Jubbaland sidoo kale wuxuu raaciyay in madaxweyne Axmed Madow maamulkiisu u yimid ku meel gaar ah kaas oo shaqeyn kara muddo 2 sano oo keliya arrintaasi wuxuu ugu talagalay inay dooda weli sii socoto oo siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowlad goboleedyada lagu mashquuliyo isbuucyada soo socda in ay ka hadlaan waxaa la furay wadahadalada Soomaaliya iyo Soomaaliland iyadoo daacad aan laga ahayn balse laga leeyahay ujeedooyin siyaasadeed waxaana ka mid ah ujeedooyinkaasi madaxweyne Farmaajo wuxuu wajahayaa kalsooni darro waxaana ka soo dhamaaday dhammaan wixii been uu u sheegi lahaa shacabka Soomaaliyeed isla markaana ay soo dhawaatay doorashadii 2020-2021 sidaas darteed wadahadalada Soomaaliya iyo Soomaaliland wuxuu doonayaa inuu ku hagaajisto ololihiisa doorashada shacabkuna tusiyo dadiilo iyo in haddii uu talada mar kale qabto uu mideyn doono gobollada Waqooyi iyo Koonfur si mar kale loo dhiso dowlad Soomaaliyeed oo awood leh taas oo ah rajo ay qof kasta oo Soomaaliya qalbigiisa ka guuxiso madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo isagana muddooyinkii u dambeeyay wajahay kacdoon looga soo horjeeday xukunkiisa iyadoo baryihii u dambeeyay ay warbaahinta tabinaysay in banaanbaxyo waaweyn ay ka dhaceen gudaha dalka Jabuuti hadaba siduu u yareeyay xasarada dalkiisa kaga furan madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele wuxuu wadahadalada Soomaaliya iyo Soomaaliland u adeegsanayaa sidii uu shacabkiisa iyo kuwa Soomaalida bay isaga dhigo mid danaha Soomaalida ka shaqeynayo ama inta heesta iyo amaanta ay socoto ku kala furfuro kooxda hormuud ku ah kacdoonkaasi dowladaha Mareykanka iyo Itoobiya waxay ka midaysan yihiin danaha ay ka leeyihiin Soomaaliya waxaana u filin kara oo keliya danahaasi madaxweyne Farmaajo maadaama uusan lahayn damiir wadaniyadeed oo dhab ah balse uu sheegsheegay inuu yahay qof wadani ah iyadoo shacabka Soomaaliyeed ay og yihiin labada qadiyadood ee ah ilaalinta dadka iyo dalka in uu ku fashilmay madaxweyne Farmaajo hadaba dowladahaasi waxay xoogga saareen sidii ay u caawin lahaayeen saaxiibadooda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kuwaas oo wajahaya xaalado siyaasadeed waxay cadaadiska saareen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi siduu ugu soo qayb gali lahaa wadahadalka ka furmaya dalka Jabuuti kaas oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Soomaaliland hadaba waxaa iska cad in shirkan ujeedadii laga lahaa laga gaaray kaas oo keliya ah inuu dhac wadahadal u dhexeeya Soomaaliya iyo Soomaaliland si fariimo siyaasadeed oo muhiima loogu gudbin lahaa shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Jabuuti oo labadaba qoys ka jooga hoggaaminta madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele danaha Itoobiya iyo Mareykanka ay ka leeyihiin Soomaaliya waxaa ka mid ah Itoobiya oo rabtay in la burburiyo dowladnimada Soomaaliya lagana dhiga ismaamul hoostaga dowladda federaalka Itoobiya waxaana cadeyn idin kugu filan in ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu marar badan warbaahinta u sheegay in madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare khayr uu kala heshiiyey sidii Soomaaliya loogu soo dari lahaa Itoobiya sidoo kale sidii khayraadka Soomaaliya ugu faa'iideysan lahaayeen isagoo si gaar ah u xusay in badda Soomaaliya khayraadka ku jira ay la soo bixi doonaan biyaha baddan ay ka dhigi doonaan mid ay cabi karaan shucuubta Itoobiyaanka sidoo kale cusbada ay ka sameeyaan baddan ay u dhoofin lahaayeen caalamka sidii dhaqaale far badan ugu soo gali lahaa dowladda Itoobiya Mareykanka wuxuu ilaashanayaa khayraadka dabiiciga ah iyo macaadinta ku duugan Soomaaliya sidoo ugu faa'iideysta markii la soo saaray isla markaana shirkadihiisa soo saaraan ayuuraba in loo saxiixa heshiisadaasi sidaasi darteed madaxweyne Farmaajo waa shaqsiga keliya saxiixi kara asagoo fiirinaynin danaha Soomaaliya hadaba shirkii Jabuuti ma jiraan wax natiijo dan waa Soomaaliya oo kasoo baxaya balse waa shir lagu shirqoolay madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi lagana lahaa ujeedooyin siyaasadeed tala soo jeedin in shacabka Soomaaliyeed ay muhiimad gaar ah siiyaan qabsoomidda doorashada 2020-2021-ka in xisbiyada mucaaradka u midoobaan qabsoomidda doorashada iskana dhaafaan inay buunbuuniyaan waxyaabaha lagu marin habaabinaya maalin walba hadba mawduuc loo saaray si loogu jiheeyo arrimaha doorashooyinka in saamileyda siyaasadeed marnaba aysan aqbalin muddo kordhin iyo in la dhiso dowlad wadaaga wadahadalka Soomaaliya iyo Soomaaliland in loo wajaha si Soomaalinimo ah ayna dhaqaajisa dowladda bedeli doonta midda hadda joogta shacabka Soomaaliyeed waxaad haysataan fursad aad ku badbaadin kartaan dowladnimada Soomaaliya taasoo ah inaad banaanka u soo baxdaan oo aad dhahdaan doorasho ayaan rabnaa
inta aysan siyaasiyiinta isku dilin ama badagal ku dhaxmarin kursiga madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya. Intaas waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyay ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray. Haddii ay ku dhaafeen wararkiin hore ee xiisaha lahaa, dib u dhageysa ayuu wargaal celisa. Madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa khudbad uu ka jeedinayay furitaanka shirka Soomaaliya iyo Soomaaliland ee Djibouti ayaa waxa uu ku dalbaday in caalamku uu aqoonsado Soomaaliland. Muuse Biixi ayaa hoosta ka xariiqay in Soomaaliland ay muddo sanado ah ay u soo dhowr adeegaysay in mar uun ay beesha caalamka iyo Afrikaba garowsadaan horumarka iyo dimuqraadiyadda ka hana qaaday Soomaaliland. Waxa uu sheegay in Soomaaliland ay in badan u dhegtaagaysay in ay maqasho waxa ay shacbiga Soomaaliland ka mudan yihiin dunida kale xaqna ay u leeyihiin, taasoo ah aqoonsi buuxa muddo badanna ay sugaysay madal sidaan oo kale u furan oo ay garteeda iyo xuquuqdeeda ku sheegato. Muuse Biixi ayaa sheegay in Soomaaliland sida uu hadalku u dhigay ku caanamaasha dimuqraadiyad buuxda, hanaan dowladnimo, daahfurnaan iyo nabad iyo weliba xasilooni ay ku naaloonayeen shacabkeeda. Wixii ka dambeeyay dib ula soo noqoshada waxuu ugu yeeray gobonimadii halowday lixdankii oo ay haatan dib ula soo noqoshadeeda laga joogo muddo ku dhow soddon sano. Hadalka Muuse Biixi ayaa meesha ka saari kara rajo kastoo laga qabay in natiijooyinka shirka ka soo bixi kara ay ka mid noqdaan in Soomaaliland ay ka soo laabato gooni isutaagga aan weli aqoonsiga helin oo ay ku dhawaaqday. Shirka oo maalinkiisa koowaad soo dhammaaday ayaa waxaa goobjoog ka ahaa dowladda Maraykanka, Ururka Midowda Afrika, xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Dhanka kale, warmurtiyaad labaad oo laga soo saaray wadahadaladii Djibouti ee dowladda federaalka iyo Soomaaliland kadib markii dowladda Soomaaliya ay diiday warmurtiyeedkii hore oo ay ku sheegtay in uu ahaa qabyo qoraal si qaldan lagu sii daayay. Sida aan xogta ku helnay, dowladda ayaa ka hortimiday erayo dhowr ah oo ku qoran warmurtiyeedkii hore, taas oo wax u dhimaysa madax banaanida dalka. Erayadaasi ayaa waxaa ka mid ahaa labada dal, labada shacab, Soomaaliya iyo Soomaaliland iyo weliba arrimo kale. War saxaafadeedka ayaa ahaa mid sax ah oo aan la been abuurin. Waxaa saaran shaabada wasaaradda arrimaha dibadda Djibouti, hase yeeshee agaasimaha warfaafinta Fila Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa warbaahinta u sheegay in la baahiyo iyadoo aysan ogolaanin dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda ma cadda sida qoraalku ku baahay iyo cidda ka dambeysay in iyada oo dowladda federaalka aysan ogolaanin la baahiyo. Si kastaba, wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliland ayaa warmurtiyeedkaasi soo dhigtay barteeda Twitterka, taas oo muujinaysa inay ku qanacsan tahay. Il wareejo ku sugan Djibouti kana mid ah wafdiga dowladda Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in ay rumaysan yihiin in arrintan ay ka dambeeyaan xubno ka mid ah dowladda Djibouti, kuwaas oo si hoose ula shaqeynaya Soomaaliland. Waxaa hadda la soo saaray warmurtiyeed labaad oo laga reebay ereyada labada dal, inkastoo ereyada kale ay sidooda ugu qoran yihiin. Warmurtiyeedka ayaa lagu sheegay in madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Soomaaliland ay isla garteen in la aasaaso guddi farsamo oo ka kooban xubnaha wafuudka labada dhinac si ay u sii wadaan wadahadalada. Kulamada guddigana la isku raacay inay ka dhacaan dalka Djibouti. Waxaa sidoo kale la isla gartay in wadahadalada labada dhinac lagu sii anbaqaaday arrimaha taagan ee labada dhinac ay hore isugu soo raaceen. Warmurtiyeedka ayaa imaanaya iyadoo goorsii hore isugu doomiyaha golaha guurtida Soomaaliland Mudane Saleewaan Maxamuud Aadan oo ka mid ah wafdiyada Soomaaliland uu sheegay in wax natiijo ah aan maanta laga gaarin wadahadaladii Soomaaliya iyo Soomaaliland ugu furmay dalka Djibouti islamarkaana lagu kala tegay. Guddoomiye Saleewaan oo la hadlay mid ka mid ah TV-yada Soomaalida ayaa sheegay in Soomaaliland ahaan ay dalbadeen in Soomaaliya ay fuliso balamihii ay la galeen ilaa afar jeer oo hore isu soo horfariisteen dhinacyada, iyada oo aanay taasi dhicinna aan la sii wada hadli karin. Dhanka kale, waxaa maanta baaqday kulankii golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya kadib markii ay carqaladeeyeen xubno ka tirsan golaha oo taageersan Fila Soomaaliya, kuwaasoo ku dooday inaysan sharci ahayn qaabka loo qaban rabay shirkaasi. Shirka golaha oo qorshuhu ahaa in lagu qabto aaladda Zoomka ayaa ajantihiisu waxa uu ahaa wax ka bedelka xirhoosaadka golaha aqalka sare, balse waxa ay suurtaa ku sameeyey inuu qabsoomo dhowr senator. Xubnaha ka soo horjeestay in kulanka lagu qabtay aaladda Zoomka ayaa waxaa ka mid ah senator Fartuun Cabdulqaadir Faarax iyo senator Ayuub Ismaaciil Yuusuf oo la aaminsan yahay inay ku xiran yihiin Fila Soomaaliya. Senator Fartuun ayaa sheegtay in xirhoosaadka golaha aysan ku jirin in Zoom lagu qabto kulanka golaha islamarkaana lasoo geliyey senatara dalka ka maqan. Dhankiisa, senator Ayuub ayaa sheegay in aqalka sare aysan afduuban karin koox yar sida uu hadalku u dhigay, isla markaana ay hore guddoonka golaha ugala hadleen in la wada dhowray xeerhoosaadka. Labada aqal waxa ay hore u meelmariyeen in uu hor yimaado guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka. Waxaa noo soo baxday in la carqaladeyn rabo dhammaystirka xeerarkaasi. Waxaan faraynaa guddoonka golaha in sida ugu dhaqsiyaha badan kalfadhiga golaha u qabtaan, ayuu yiri senator Ayuub. Senator Ayuub ayaa sidoo kale sheegay in lama huraan ay tahay in kulamada labada aqal ay noqdaan kuwa u dhaca si wada jira, taas oo ah sida ay doonaysa Fila Soomaaliya, halka guddoomiyaha aqalka sare iyo inta kale ee senataradana ay doonayaan in kulamada ay ahaadaan sidii hore. Fila Soomaaliya ayaa sida muuqata dagaalkeeda u weeciisa kala dhantaalida golaha aqalka sare, wuxuuna dagaalkan cusub soo ifbaxay markii guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi uu shir wada tashiya ugu yeeray madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka, kaas oo dhacay ka hor warbixinta laga sugayo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka. Guud ahaan, intaa ayaynu ku soo gabagabayneynaa warbixinadii aad kala socoteen.
shabakadda sirta media wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda sirta media. Yeah.